lix ruux oo mid ah oo lagu daabulayo gaadiidka ambalaaska ayay indhahaygu qabteen. Waxaana la ii sheegay in laba kale oo mid ah horey loo qaaday. Dhaawacyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka badan yihiin ilaa 5 ruux. Qarax xoog leh ayaa fiidnimadii caawa waxa uu ka dhacay agagarka masjidka Culuso, gaar ahaan biyodega Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la tilmaamay in uu ahaa miina ka soo booday waddada dhinaceeda, taasi oo haleeshay gaadiid noocyadiisa kala duwan oo marayay halka qarax uu ka dhacay. 4 mooto bajaaj iyo 2 gaadiid nooca raaxada ayuu qaraxu saameeyey, waxaana halkan ka dhashay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidkii halkan marayay. Mootooyinka qaar ayaa iyagu waxa ay noqdeen kuwo goobta ku burburay. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa goobta soo gaaray, kuwaas oo xiray aaggii ay wax ka dhaceen. Ciidamada dambi baarista ee CID-da ayaa dhankooda halkan soo gaaray, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey goobta qaraxa uu ka dhacay. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa xilliga halkan aan imaanayay waxa ay ku howlanaayeen daabulidda dadka ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay agagarka masjidka Culuso, gaar ahaan biyodega Ceelqalow. Waxaana tirada dhimashadu ay gaarsiisan tahay ilaa 8 ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 5 ruux. Dadka qaar ayaa waxaa si aada u saameeyey qaraxa. Haddii aan sharaxaad ka bixiyo halka qaraxa uu ka dhacay, xilliyada fiidkii waa goob mashquul ah oo inta badan jaamkeedu aad u badan yahay. Waxaa isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa mooto bajaajta. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.